kulanti ugu caan daa wadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdicasaar Guuleed qodobada xilligan barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareeyeen diyaaraddii maalmada shalay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan soo gudbin doonaa xildhibaan Jees oo ka mid ah xildhibaanadaasi oo si kulul uga hadlay arrintaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan marka aad ayaan ugu faraxsanahay in af Soomaali ardayda wax loogu dhigo bahda waxbarashada ee magaalada Muqdisho oo xilligan soo dhaweeyay manhajka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dugsiyada ka bilowday. Haddaba qaar ka mid ah macallimiinta ardayda oo arrintaasi ka hadlaya ayaan barnaamijkeedu kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ilaa iyo 400 oo ruux oo haween u badan ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey xirfado ay ku shaqeynsan karaan iyo alab. Haddaba barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir kasoo hormuuday. Waxaan soo gudbin doonaa eedeymaha loo haysto wasiirka iyo waliba taliye sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo isna maxkamadda maanta ka hormuuday. Barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale. Haddii uu barnaamijka ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka iyo Shabeelle TV. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda Shabeelle ee u diyaar garoobay. waagaaga aan daawadayaal aan ku bilaabay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta kasoo hormuuday maxkamadda gobolka Banaadir. Maanta waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho ka xirtay 31 bishii Agoosto ee sanadkan 2019. Eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa maxkamadda lala keenay Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamada ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawe, waxaana mas-uuliyiintaasi loo heystaa eedeemo la xiriira xadgudubyo dhanka bini'aadamnimada ah oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Labadan mas-uul ayaa gacanta dowladda Soomaaliya muddo ku jira, iyadoona la sugayay in maxkamad la horkeeno. Waxayna maanta kasoo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir halka oo su-aalo lagu weydiiyey xariga ay dowladda Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa horey uga dhashay banaanbaxyo ay dhigeen shacab kasoo horjeeda xarigiisa, kuwa oo ku banaanbaxay magaalada caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo. Waxaana hay-adaha amniga Soomaaliya ay sheegay in cadaaladda la marsiin doono wasiir Janan iyo waliba taliye Buule oo labaduba dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku hayso. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa in dhowaan markay dhegeysato eedeymaha kiisaska loo haysto labadani ruux in ay go-aan rasmi ah ka gaarto, islamarkaana go-aanka marka uu kasoo baxo maxkamadda gobolka Banaadir saxaafadda loo soo bandhigi doono. Wagaag ee daawadayaal, waxaa inoo soo socda xildhibaano iyo siyaasiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo cambaareeyay diyaarad maalmada shalay ka degtay magaalada Kismaayo, balse iminka haddii aan eegno ilaa iyo 400 oo ruux oo haween ugu badan ayaa maanta waxaa la siiyey qalab ay ku shaqeysan karaan kadib markii ay barteen xirfado. Hadda wariyaheena Cabdullaahi Maxamed Daacad ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah haweenkaasi iyagu la siiyey xirfadaha, islamarkaana qalabka maanta la guddoonsiiyey. Haweenkan ayaa waxa ay barteen xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin dhartulista harqaanka iyo agab kale. Haddaba ugu horeyn waxa uu weydiiyey wariyaheena haddii ay faa'iideysteen qalabkan ayna heleen faa'iidada ugu jirto iyo weliba waxyaabaha ay ku sameyn doonaan mustaqbalka. Waxa ayna sheegeen in dhammaantoodba ay aada ugu faraxsan yihiin qaabka xilligan
قلب كاسيلوسي وحاينة المامة إن الله شعوده وحبداً أي كبدلي دونت أفر بلودك بعد إلهي نسو قرسي أسقع مهد إسكالة الحمد لله رب العالمين وحا أمهد علينينا إلهي سبحانه وتعالى ونغو أمان سيدة إنت نغو سو قرسي مقلوسين مركا إلهي بامهد إسكالة إلهي كبعدين وحا إسكالة SSWC أنغو أقون أن اللهين أقون لبري الحمد لله رب العالمين وأمهد علينينا كل وحتلو ما أقونين وحان قبننا ما أقونين ما أنت إلهي بامهد إسكالة أيجا ما هذا إسكاله إلهي يا إسكاله مركا وحكله تو ده هاي أمي جرتو أنا جم قاعد سوام عليك واحد لايو هذه أمي هتسينه يا كونتون روح هنا هنا يسيسي من كونتون إلا بيش لبيه توانات أثرست لولا بقولوا أرقانا لولا بقولوا مع معانا وحن هم لين يا سيمينارين بحيين وحن هم لين يا وحن هو هم لين يا دين المنهج هذا الكومجرو إن أي سمينار بدن يوعي جلين بدن اي نسيين ما هذا سي اي با اسكله كسكونا UNHCR SSWC هيا لا انا ودر يسو تغي ودرتودا هل كلمه باليدين كغه تغيا كلمه داسو اي تاي ماندو سيدان كوغليساي ايغو امباي ماندو سيدان كوغليساي ايغو امباي تاسا ايغو غابا ايدو تاي انان هورو سي سكونو ايان ربنا annagu dad yamaniyiin aan nahay ma naqaano tuugsiga waxaanu kacnaa salaad alfajr salaad almaghrib la guri ayagaan ku hoyana idinkana waxaan idin faraya alaabta idin la siiyey yaan la gedin manfacaad ku sameeya ama horumar ku sameeya ama arqaanka ku shaqaysta bariiska ciyaalkaaga kaaga soo baxaya maalin walba UNHCR they cannot get any money sometimes under zero waafamaysa NCR hayna waxa way waa dowlad magan galiyoon bay ku siinaysa haweenku wax ay ahaayeen laf dhabar badbaadiyay wuxuu ahaa caruurtooda iyo reerkooda halkan waa timaadeen ilaahay ajar ha ka siiyo ururkaani waa dadaalay oo 30 sano taqriiban intii ay u soo dadaalahay badbaadinta haweenka Soomaaliyeed ee caruurta ee UNHCR waa la sheegay hay'adda weyn ee caalamiga oo qaxootiga waxaan u dad baa laga soo qaaday dadkaas sidee sidii macallinkii loo akhriyay lawyerkii uu yiri inaad ku xamdidaan xamdiga ugu weynood sameynaysaan waxa weeye wixii la idin baray oo majhuudka macallimiin iyo maamula iyo hay'adaha ay galeen inaad ka mira dhalitaan soo haweenka waxa lagu xantaa howlaha qaarkood ayaga laga keenay harqaan ayaga laga keenay haddana markii harqaan la yiraahdo nimanka ka badiya waxaa la idin ka rabaa wiilashii tartankaan idin ku jiray inaad la tartantaan durbaraan aragnay inaad isku tashaan qof qofka keligiis wax ma taro iskaashatooyin sameeya isku darsada waxaa tiraahdaan waa iskaashooyinka haweenkii qaxootiga oo halkan lagu tababaray oo markaas aad cunto kariskii iyo waxoo dhartulintii caruurtiina iyo reerkiina kaliyama inaad manficiina ka soo saartaan taasaa la rabaa yaan la arkin harqaamadan oo suuqa lagu gadahayo abaalka weyn ood ugu geysan kartaan dadka idin xasaafar waxa weeye adinko kasoo mira dhali waagaaka een daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay si kulul uga hadleen diyaarad maalmimadii shalay ka degtay magaalada Kismaayo xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Jeyso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uuna sheegay inuu aad uga xun yahay in xilligan idoon dowladda Soomaaliya laga amar qaadan in diyaarad iskeed ah ay halka ay ka degto haddii aan la daawatan eedeynta xildhibaan Jeyso uu jeediyey maamulka Jubaland waxaan saxaafadda isugu yeernay qalqal gelin aan dareenay in muxuu ahaay dalkii lagu sameeyay golaha isbedel doonka meesha ay ka rabaan muxuu ahaay golaha badbaadada iyo midnimada meesha ay ka rabaan inay wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahaay qiimo ay u yeelaan oo ah Kismaayo oo ay ku soo kordhay dareen cusub oo ah in diyaarad aan sharci ahayn ay ka degtay shalay arrimaha aan ka hadlayna ayay ka mid yihiin haddii aan gudo galo sida aad la socotiin baa saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta shalay waxaa dalkeenna
si sharci darro qayb kamida magaalada Kismaayo ugu dagay diyaarad sida wufud sida la sheegay anigu wufud waxaan u aqaana kii markii ugu horeysay protocol leh kii markii ugu horeysay ba leh ee maxuu ahaa een amnigiisa uu sugan yahay dad doonaya suicide political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaalada Kismaayo diyaarad oo red of ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo qatar gelin karto hawada Soomaaliya sababtoo ah diyaaradda hadii ay sharci darro ku socoto oo waxaga ay waayso oo qadkii dadkii dajin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo maafakeeshinka intaba laga dhumin karo oo qatar dhimasho ay ka imaan karto oo diyaarada kale ku dhici karaan ayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta muxuu ahaay halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta muxuu ahaay hawadeen sekinkii daqiiqadii saacaddii marba tiri intaas leeg ayaa marta marka hawo intaas oo diyaarada ay marayeen oo caalami ah si adigoo aan lagu hagaynin adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin muxuu ahaayeen kaawo ka qabin muxuu ahaay amar ka haysanin adigoo oo muxuu ahaayeen dawladdii muxuu ahaayeen dalkaas ka jirtay ogolaashadeedii la og yahay inaan muxuu ahaay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigin ma tegi kartid khatarta ay diyaaradaas gashay iyo dadka ay wadday khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin waa runtii waxaan dhihi karaa qayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma lah waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo meeqa saacad meeqa diyaaradood oo rakaab oo boqolaal dad sida ee hawadeenagu diyaarad aan raali laga ahayn haddii hawada laga xirto bas oo muxuu ahaay saadaashi laga dasado bas meeqa diyaarado ku dhici kartaa Allah subhanahu wa ta'ala ayaa dalkeena shalayto badbaadi waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday hawadiis lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arintaas waxaan rabnaa dawladda federaalka si degdeg ah baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dawladda iyo muxuu ahaay golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee jubbooyinka waa inay si degdeg ah war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa waayo muxuu ahaay qatar intaas ka bogeyn oo looga kagsan kara ma laha in sha allah shacabka jubbooyinka qaasata magaalada Kismaayo muddo badan ay safraayeen sabarkii wuu ka dhamaaday runtii sida annagaba isnooga dhamaaday laakiin waxaan leeyahay ilaahay rajadiisa lagama quusto aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin culayska iyo gumaysiga laydinku hayo ee ladiin soo tarxiilayo deegaankiina la rabo in ladiinka barakaciyo insha allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin kuna sabartiin sabarka aad sabraysiin oo ahaada mid ilaahay agtiisa aad ku raali garaynaysiin aad u ahaado waayo qofka ilaahay raali gareeyay ayuu ilaahayna raali gareeyaa marka sacabka jubbooyinka inay safraan oo ay waxyaabaha ay sameynayeen dadka qayr mas-uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya waxyaabaha ay sameynayeen inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha allah xeer ilaalinta dalka dembiyaa ka dhacay dalkan dembiyaa ka dhacay diyaarad qayru sharci ah aan saadaasha hawada la soconin muxuu ahaay hawadeenni ku soo xadgudubtay hawadeenna inta ummada ah muxuu ahaay ku safraaya hawadeen khatar gelisay beesha caalamka ma aha Soomaali kale wax la qalqal geliyey dhammaan beesha caalamka waa la qalqal geliyey imise mas-uul imise diyaaradood oo rayada oo hawadeenna ku safraysay dadka ay wado oo nuucyo kala duwana oo muxuu ahaay u baahan badbaado hawadeen hadday wax ku noqdaan Soomaaliya hawadeeda ayaa ceeboobi laheyd marka waxaan rabaa xeer ilaalinta arintaas inay kasoo sameeyaan sharci ay ka dhigaan ayna geeyaan dadkii mas-uuliyaddaas qaalan lahaa diyaaradaas meeshii laga leeyahay iyo dalka laga leeyahay inay si toosa ay u dacweeyaan dacwadoodana ay soo gaarsiiyaan baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa insha allah
أدي أد بعضو ما سنتين ديارة دا شلة تكتي إلا يهاد واي فرسا وحاب لقي يا بابا ديارة المحوها قراب بهذا أو أن جدول كي عيمس كي وحور إن لقى صار إنا يهاد وهذنا أي بك على الله يا لقي يا بابا هذيك على نوان أركينا لكن في جنا ديارة دا أي دولة الصومالية أنت أن أقنع أنا أن كل حل من ظاهر هان أنك أقع أي قسم ما يصير أنت أسيدا إنا هنا قترك على أي مجلين أمسوم دولة فدرال كي وحي كعاون يسا أمني شالي وحال لغو سعد لغو سوحد قد بي أمني دولة محوها دولة لها عيد مضا نعاوية أمسوم أرنتا سوائين سعد أيغنا أي طلب بحين وغصوب بحيان وحيابها أيك قبنا يقولين هوذا الصومالية برهيق الصومالية اسكو شرعي هو كلا شرعي ما برهيق هدي الشباب اللي دقال لميس ديارة انت سو قلقية او هوذاين اي محوة يكو صفراي ديارة دي قلقل قليسي شباب وانا وقدران تاي انا شباب وانا وقدران تاي مركا امي سوم شغلا سيدا وانا يقبستا ومحوة هاي دولد كلا شغيسا الا هوذا وقدبين مسؤولين تا محوة هاي شل الديار داس كل صفر اللي يغان وحن ليا إذا كان الله فيه لقترات جلسين ضل كين إن قيانا قرن آيات كجشين وحن إذا كعو سنة يا إن الشرع أصول نقطان أو إلى لسان شروع ضل كودال ضل كنا المحو هاي عدو إذا كان أتكسوه قامسين أو وحي الليين وقدبين حلوان ضا شل التجمشة أنا جو وحنو أغان حلوان كي دلكي سؤول لها وحي لغو دورت إلى عليا أيان حلوان واغا حلوان شالي دلكي سي قطرت عن شيقاي هودين انتا سو مع شعبة انتا سو مسؤولين اي كسفريس شالي ديارة كورلاي كورلاي وحالير هذا هاشي قيل مركي كورت الوحي لنبغ هذا لمغلا داي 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 كورلاي وحالير هذا هاشي ان كورلهن وان هبيراتي aan wax laga dhageysanayaan leh diyaarad hawada laga xirtay ninka shalito ku soo hoggaamiyay dalkan qalqiga ku safraay hawadeen intaas oo mas'uuliyad darro xambaarsaday anigu xilibaan uma aqaan baarlamaanka markuu furmana insha Allah arintaas iyada waa laga dood doona xilibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalaayeen inay dib u eegan qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inta uu meel fadhiisto diyaarad aan la hagayn ee aan hawo haysanin ee muxuu ahaay kaliyad iska duuleysa mas'uuliyad darada ay leedahay ha ku xisaabiyo xilibaankii oo asaga matalay ee meeshaas tagay waxaan leeyahay mas'uuliyad daradaas inaan lagu noqonin mas'uuliyad daradaas inaan lagu noqonin in la ilaaliyo sharciga dalka u dagan in dalkan aanan ceeb loo soo jeedin waayo waxa lagu doortay dalkan in ceebtiisa asturto in dalkan aad matalaad laba u noqoto in shacabka ku nool matalaad aad u noqoto ciidii iyo hawadiisa aad matalaad u noqoto ee ma aha in aad diyaarad koorlaaya oo muxuu ahaay tahriib ayaad hawada soo geliso ee intaasoo hawadeen oo ummadda oo ku safreys aad qartir gelisaa sax ma aha marka xilibaano xaal qaadi reer juuglaa heesti ay sameeyeen ayaa maanta nagu soo baxday insha Allah sharafta xilibaannimadana meel ugu dhicimaysiino insha Allah baarlamaanka markii la furana waa la idin la xisaabtamaya waan la idin ogyahay xataa haddii kamarada ka dhuumataan shalay xilibaano waxaan arkay kamarada ka dhuumanaya markay diyaaradda ka dagaayeen haddii aad kamarada ka dhuumataan xataa waa la idin ogyahay dalkan wuxuu leeyahay sir dalkan wuxuu leeyahay استقالي دكان شرف أي ولاية دون مينو شرف تاينا يحرية داينا يمحوها استقالة دكان إلما الله قد دون مينو أدي أدب هذا ما سنتين وعك إن دعوة ديال خبيه دم بإبراهيمش كدير دا شبل لي أيان سو كهرنية بعد وحبر الشدة يا وح سو دويين من هشكا عصب دو الصومالية أفكار الصومالية كقرن شرطين إن لو بهن يا إندوكسية دو قاتان iyadoo dhawaan wasaaradda waxbarashadu ee shaaca ka qaaday in haddu waxay ka dambeeyaan manhaj mideysan dugsiyada lagu dhigi doono taa ayaa macallimiinta wax ka dhigay iskuulada dalka aad ugu farxeen warka ka soo yeeray wasaaradda haddaba
معلن عين الساق أو كم إذا معلمين توح كديجا إسكولة ما قالوا مبتشوا أيام لكل الناس مر كانوا وحن ويدين سيدو واركو كان معلن هان ما نشك أصوب أي كقر أفق الصماليجا أي وسارد دوح برشادو إشكتين إن لو بهاي إن هادو هيك دم بيو عروت تديجا تا إسكولة دا وح لغو برا مر كان آت أيام أوفر حسنة هاي إن أف صومالي أرديدا وح لغو دقو ما دام أنا بقى أنكو سوقاتي إلا معناه جامعة أف صومالي أنا وح كبرجري هذا ما دام معناه إن لقدي هو دبنا لوسو عليه هذا وفر حسنها فأنا دين سودوين يعني إن مركي هرة إن وحل قرجري لقط أو معناه ششيعة أو أرديد معناها اللي بعتب بدن أي كسو وجهين سوتو وحد عكرتين أرديد أوسن تعب سنين إسقال كأو دكتور هذا برايد أوسور هذه وقف كل أو ترجمات أوسور هذه حد إله ما حد إسقاله هدام اللقدي أو أفسامالجي أنا قاعد أقول لنا إلا أوياشين أو لوسو بربارية أي كهذلان سيف يعني أفهمان سيف يعني أدري مكنا وفهم كود أرديدا. جيس كلا قارخم إذا أرديدا إيجو نصيب كوه هلا إني وحكو برتان أفكود هايو أي واحد إيجو نشجعين إن قاد أسود وين أيا سمر كان قاد أقول فرح صيهين إن ولغدا أفكود هايو وحكو برتان وريهن أم الخير أي قارخم إذا أرديدا سيم كرفون كله حقاد ده سمر كان ودي سي درين كود كو آدن ما نشك عصب إيجو قرن أفكا سماليكا أي هذا لقى بلابي دكسي يدا. فرح سنة أفضل مالي والو خدين هو هنا نحن برنا فرح سنة هذا جي حق قرن أريو حكم دي أريو مردي وحرسو جي إفتين حبين حرسو جي المالين فإذا حرسو جي قصير سؤال حرسو جي جواب هوري وعدد المالين وهبين سوفي أنا واركان ندوين كسبوك أو صومال لو بدلو وحبلنا يا اسك بدلي وفهمي كور المجعشها إلا يجب سيدة أسرين أبسومالة تكبرك ها سي سايد كواسينا وحيا هايين قار كم إذا أرضيدا وحكا براتها إسكولة دا مقالة دا مقدشو يغو نصيبو هلي إني وحكو برتان أفكوذ هو إسلامركا أنا منهج مديسان حدو إيكا دا مبايا إسكولة دا دالكا لغو برادونو لوانا هم با وحا تان يبور بركي دو دي لحي آدو قسو بدن اي دوكسيا دا ايوغو لغو لغو مناهيج كلا دوان سيدا كوا عربي وكو بحا لغاد دا انجليش كا يولي با لغادا كلا بساد دا اي وسارد دو حبرشا دا حكومة دا سماليا ايوغو آنكو غارتي ان دوكسيا دا لغو لغو مناهيج كا افكا سماليا او اخ مد مديسن وضب كاسا ينا قد دنبايا برامشكا دي رد شبه اللي وحان حياب دعسي على القولات هديو برامشكا انكو دعفو حد دي بقو دالا عنكرتا برها بلشدا انكو لأن هاي سيدا فيسبوك يوتيوب شبه لاتيفي وانا كما سنتين داوا شدا برامشكا إذا مسكح لاكو تدعاليو إلا انكار شواما بروق لاكو شقيو إلا انكو روحي واما Thank you.